Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan baranaynaa cashir ku saabsan sida kombiyuutarka Windows-ka aad ugu shuban lahayd Mac. Haddaba sidee u suuragali kartaa kombiyuutarkayga oo Windows ah in aan ku isticmaalo Mac ahaan? Haddaba waxaa u baahan tahay laba waxyaabood. Kow, waxaa u baahan tahay VMware Workshop. Waxaad ka soo degsan kartaa website-kooda rasmiga ah, haddii kalena aniga ayaad iga soo codsan kartaa oo kuu soo diray. Sidoo kale waxaa u baahan tahay filekan Mac ah kaasoo kuu suuragelinayo in kombiyuutarkaaga aad ku isticmaashid Mac. Haddaba aan isla fiirino qaabkii aad ugu shubi lahayd oo kooban.
sida aad u jeedaan waxaa dhammaaday installationkii, sidoo kale registrationkii ayaa dhammaystirnay. waxaana hadda u jeedaa in kombiyuutarkaaga Windowska ah aad ku isticmaali karto Mac ahaan. haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, kombiyuutar noocee ah ayaa ku shuba karaa? haddaba kombiyuutarkaaga waa inuu ahaadaa ugu yaraan 4GB RAM, processorkiisana waa inuu ka sareeyaa Core i3. intaas kaliya ayaa u baahan tahay. waxaan rajeynayaa cashirka in si fiican aad u fahanteen. haddii wax su-aalaha aad qabtaan waxaad nagu soo weydiin kartaan commentiga, aniga ayaan idiin soo jawaabaya insha Allah.